Kenya ayaa ka mid ah wadamada maanta looga dabaaldegaya maalinta tobaak la'aanta dunida ee World No Tobacco Day. Waxaa sanadkan bulshada Kenya lagu wargelinayaa khatarta ay leedahay isticmaalka tubaakada iyo dhaqamada shirkadaha ka ganacsada sanad kasta. Waxaa xanuuna la xidhiidhay isticmaalka tubaakada gudaha wadanka ugu dhinta in ka badan 8,000 Kenyan ah maalin weliba. Waxaa tubaakada isticmaala in ka badan 220,000 oo caruur ah iyo dadka waaweyn oo ay tiradoodu tahay ugu yaraan 2,737,000 sanad weliba. Caalamka oo dhan waxaa isticmaalka tubaakada ay galaafataa nolosha in ka badan 8 milyan oo qof. In ka badan 7 milyan waa dadka sida tooska u isticmaala, halka 1.2 milyan ay saameyn dadban ka soo gaarto. In ka badan 80% ee 1.3 bilyan oo qof oo dunida ku isticmaala tubaakada waxay ku nool yihiin wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay ama hooseeya. Sanadkii 2020 waxaa tubaakada isticmaalay 22.3% ee dadweynaha caalamka, 36.7% ee dadkan waxay ahaayeen rag, halka 7.8% ay dumar ahaayeen. Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow gree oo ku xidhnow Shakaal TV.